الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isu kaashado waxaa ka mid ah kitaabka alle subxaanahu watacaala in la kor yeelo, hadday tahay gudbintiisa si dadka loo bari lahaa, sidii waxa weeye barashadiisa loo horumarin lahaa. ilaahay mahadi qur-aanka dalkeena aad baa loogu bartaa mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin qaabkay u baranayaan waa qaab iska taqliidi isaga badnaa. waynu u baahnayn in lasii horumariyo oo loo sameeyo muasasaad iyo xarumo mustawahooda uu sareeyo, gaadhsiisan heer jaamacadeed gaadhsiisan. ummadana sida nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, ilaahay wuxuu kor ugu qaada sida xadiiskii muslim tilmaamayay, in allaha yarfacu bihada اlkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. alle subxaanahu watacaala kitaabka dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. qaadashada ay qaadanayaan, camalfalka ay ku camalfalayaan, mashaariicdiisa garab istaagayaan, awqaafta ay u dhisayaan, sadaqada iyo maalgelinta ay ku bixinayaan, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qur-aanka lagu nooleynayo oo bulshada nolol u ah. waxaan halkan usoo jeedinayaa cidda muuqaalkan daawan doonta jaamicat alqur'aan alcadiim, jaamacadda la yidhaahdo jaamicat alqur'aan alcadiim alculuum alislaamiya, oo u taagan qur-aanka alle subxaanahu watacaala inay hormariso, macalimiinta inay hoy u noqoto, soo saarta macalimiin dhisan xagga educationka iyo tarbiyada, xagga culumtii qur-aanka sidii loo gudbin lahaa, wasaaishan casriga ah loo isticmaali lahaa, iyo waxyaabo lamida oo ahlu qur-aanku ay aad iyo aada ugu baahan yihiin. koorasyo iyo dowraad ku qabata, culumtooda qur-aaniga ah u kobcisa, heer bachelor, master, PhD. jaamacaddaas oo hadda laga wado hargeysa laga wado, jaamacaddaas in lasoo taageero insha allahu tacaala waxay ka mid tahay sadaqaadka jaariga ah ee qofka u socon doona, oo welibana hadda ay aada iyo aada muhim u tahay in laga qeyb qaato mashaariicda waxbarasho, welibana waxbarashada diimeed oo aada iyo aada loogu baahan yahay. aan kula talinayo deeqbixiyayaasha, ganacsatada, qof kastoo doonaya inuu sadaqo la baxo, khayrka jecel, in aada iyo aada xoogga loo saaro mashaariicda noocaasa oo mashruucani ka mid yahay insha allahu tacaala. aada iyo aad baan ugu mahad celinaya sheekh axmed iyo culimada wada jaamacaddan wada ee gacanta ku haysa, siday u bilaabeen, fikirka u dhaliyeen, iyo halka ay hadda marinayaan. allana subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo cid kasta oo garab istaagtana hiyo hoobana alla subxaanahu watacaala danihiisa adduunya aakhiraba inuu waxa weeye u daboolo. wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi.